wanaagsan saaxiibyaal halkani waa raadiyaha UTV City waxaana haya Abuukar Cali Maxamed khudbada ugu waaweyn ee aan caawiyeen kugu haajana waxa kamida baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyay miisaaniyadda sanadada galabada 2020 ka ay ku shaqeyn doonto dawladda Hirshabeelle ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo loo qaaday maamulka Puntland maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo amaro dul dhigay wakiilada wasaaradaha Koonfur Galbeed ee ka howlgala Shabeellada Hoose Khoysas danyar ah oo xaalad nololeed ku wajahay gobolka Bakool iyo banaan bax ay ka qayb galeen masuuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada Baydhabo khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daba doontaan saaxiibyaal inta uu hawada ka baxayo warka habeen ee raadiyaha UTV City u diyaar garoobaasi iyo faafasan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhac warkaad ku daawaneysaanba baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020 ka ay ku shaqeyn doonto dawladda Hirshabeelle kulanka ayaana ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle Cumar Guux ayaa warbixintan soo koobaya kulanka mudanayaasha baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsomay magaalada Jowhar ee xarunta rasmiga ah dawlad goboleedka Hirshabeelle aan xarunta gobolka Shabeellada dhexe kaasi way ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021 oo ay ku shaqeyn doonto dawlad goboleedka Hirshabeelle kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 74 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle waxaana xildhibaanada warbixinta soo diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ay ka dhageysteen wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Yuusuf Khaamuus oo xildhibaanada ka dalbaday inay meel mariyaan baarlamaanka sharafta leh waxay idin soo gudbisay sanadkan 2021 miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo diyaarisay sanadkan 2021 waxay gaaraysaa 20,907,768 dollar dhibic 74 oo ku dhawaad 208 ah intaasi kadib waxaa la geliyay cod xildhibaanadii kulanka joogay ayaana dhiibtay codkooda waxaana gabagabadii natiijada ku dhabaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji waxay ahaayeen 74 waxaa ogolaaday 71 xildhibaan waa ogolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo waxaa diiday 2 xildhibaan waxaa ka aamusay 1 xildhibaan Cumar Guux Raadiyaha UTV City Jowhar ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa loo qaaday maamulka Puntland ciidamada ayaa ah kuwa ka tirsan maamulka Puntland kana mid noqon doona ciidamada dawladda Soomaaliya ee ka tirsan maamulkaasi Zakariya Ismaan Cabdi ayaa warbixintan soo koobaya ciidamo ka mid ah dawladda Soomaaliya ayaa loo qaaday maamulka Puntland halkaasi oo ay ka howlgali doonaan ciidamada ayaa in muddo ah tababar ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waana ciidamada ilaaliya wadooyinka oo loo yaqaan taraafikada afyeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho ayaa warbaahinta u sharxay ciidamada loo qaaday maamulka Puntland maanta waxaan joognaa saldhigga booliska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaas oo aan ka ambabixinaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffico ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada wadooyinka baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyay sharciga nabadgelyada wadooyinka codiga dal istiraadalo baarista iyo shil iyo cabiraadda shilalka ka dhaca wadooyinka ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ujeedada tababarka ciidankan ayaa ah tayeynta booliska dawlad goboleedka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo yareynta shilalka soo laabta ee ka dhaca nabadgelyada wadooyinka ummada Soomaaliyeed ee ku safraysa wadooyinka deegaamada Puntland tababarkan oo ah noociisa kii ugu horeeyay ee nabadgelyada wadooyinka ah ee la siiyay booliska dawlad goboleedyada
ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dufcadii ugu horeysay maanta wafdi saraakiisha ciidanka booliska oo hoggaaminayay taliyuhu ay ka amar bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport halkaas oo ay ku sii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garoowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ilaa 22 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed loona tababaray in ay sii tababaraan booliska dowlad goboleedka Puntland qaybta nabadgelyada wadooyinka. Zakariya Cismaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City, magaalada Jawhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amaro dul dhigay dhammaan wakiilada wasaaradaha Koonfur Galbeed ee ka howlgala Shabeellaha Hoose. Waxa uu guddoomiyaha ku amray dhammaan mas-uuliyiinta in ay xafiisyo ka furtaan marka. Maahir Tawakkal ayaa warbixintan soo koobaya. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ayaa kulan isla xisaabtan ah la qaatay maamulka degmada Afgooye iyo shaqaalaha ka shaqeeya xarunta maamulka degmada. Isagoo ka dhageystay shaqooyinka ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, guddoomiye CD ayaa amar dul dhigay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada degmada, waxaana uu sheegay in uusan shaqeyn karin qof aan xafiis lahayn loolana xisaabtami karo. Sidoo kale waxaa amar la dul dhigay dhammaan wakiilada wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka howlgala gobolka in ay xafiis ka furtaan xarunta Shabeellaha Hoose ee Marko. Dowladnimada ay meesha ka muuqataa, labeenta dowladnimada ay halkaan ka jirtaa. Salaaliga markaana waxaan u soconaa, waxa weeye maxaan ku jiraa inaan degmo walba saas u tagno, xisaabino cidii khald yeelato ku xisaabino, cidii wanaag samaysana ku abaal marino, cidii xaq iyo xuquuq meesha aan ku lahayn inaan xaq iyo xuquuq inaan u raadino. Ugu hambalyeeno laamaha amniga har iyo habeen tuuta ku dhigay, labiska ku dhigay, haday booliis aan lahayn, haday nabiskud aan lahayn, haday militari aan lahayn, haday daraawiish aan lahayn, iyo haday maxaan ku jiraa ciidamada kale aan lahaynba, waxaan leenahay maxaan ku jiraa aad iyo aad baad u mahadsantiin. Salaaliga marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa arrimaha maxaa ku jira maamulka iyo maareynta waa in la kala saara xafiis walbana qofan xafiis lahayn maxaa ku jira inuusan shaqeyn karin sababtoo ah xisaabtan hadda xisaabtan ku jira shalay iyo xalay maanta. Okay, xafiis maamulka xafiis lahayn maxaa ku jira xisaabtana maxaan dhahnaa waxaan dhayna ma garanayna. Waxaan amrayaa aniga oo bara saabkii gobolka laga bilaabo maanta isku duwayaasha maareeyaasha agaasimiyaasha wakiilada wasaaradaha maxaa ku jira Koonfur Galbeed wasaaradaha maxaa ku jira oo dhanba waa inay xarunta gobolka ee marka xafiiska furtaan oo hadda maxaa ku jira xafiiska gobolka waa la dhisay ana iga yaqaan inaan xafiisiyo. Waxaan rabnaa tartiiba dowladeed weyn amar dowladu waa qaadasho wuxuu loo sheegay agaasimiyaha dhulbixinta in xafiiska uusan bilaabi doonin maalmaha sababtoo maxaa ku jira waxaa ka maqan afartii oday laba oday oo nootahay la shaqeysa laba oday la shaqeysa laba oday la shaqeysa maxaa ku jira xafiiska agaasimaha dhulbixinta oo odayaashana odayaal deegaan oo khibrad leh umrigoodu ka weeyaa 60 jir oo odayaashaas uu soo xuli doono gudoomiyaha degmada uu keeni doono si uu dhaqsiya badan. Salaaliga marka maadaama amar dowlad madaxweynaha ka soo fulay in amarkaas maxaa ku jira la fuliyo waa waajibna saaran waa hadalka gudoomiyaha gobolka ayaa imaanaya xili maalmihii ugu dambeeyay gobolka ay ka socday dib u habeyn lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha xafiisyada degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Maahir Cabdi Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jawhar. Qoysas danyar ah ayaa xaalad nololeed ku wajahaya gobolka Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi ayaana kormeer ku tagay guryaha ay degan yihiin dadkaasi danyarta ah. Maxmuud Cali Cumar Daacad ayaa warbixintan soo koobaya. Gudoomiyaha gobolka Bakool oo ay u helinayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaari bulshada danyar ah oo ku sugan duuladka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qoysaskan ayaa xaaladda ku wajahaya duuladka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa mid u kormeeray guryaha ay ka degan yihiin halkaasi. Sheena Macalla Nuur, gudoomiyaha gobolka Bakool oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in qoysaskan aysan dowlad ama heedo oo la yeesan haysan, wuxuuna ku baaqay in gargaar loo gaaro. Inay ka tabaalaysan aan baahan gargaar bini aadamnimo aan baahan weel iyo waxa karsadaan maalin leh mahaayeen hal weel oo weli ku yaabay inay dowr idoodu isku gudub sugaaro oo karsadaan weli way diinay waan weelaysan oo karsadaan walaalna isku gudub sugaan weel maalartay oo maan gooyo maana ka oo malle booshisko oo maana marhor walaalna dhisi oo ka buushay maana gudumeen walyo meel ka lahayn malle tooy malle
والله عيال كوميلي وجيفا مكان أرقي أو عيال يرنا أو اللي حبلوا الجرة جيت وستيس معنا مرضوا يال أو لما يسمون كلن ده في جيفا نروا ما نرد يا عادي غاني لكن قولين ما هنجي حتى وهارغاني إلا يا أفركيلو مكتري بر ما نرد يا بعدين بي بعدين طب براجان صوبيان ACF إذا كما سنت ولكن أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك lango miliyada hanseena ee gobjoogum qoraga qor ee wali kale maana oo nahabalan gaadnay markii nin iskuurni aragnay ee dad oo maana boqori kontun goos lam faataha ta saw maana la taa gajarna wali hanbalan gaadnay in maana gaadnay waxa suu suuriyana ee waa bar asha asaasi oo dhan baa samayn jarna laakiin hata oo noqti tii maamul suuta bartaanana laakiin hanbalan gaadnay أنا ما أنا دخسي قرآني أو نكتبي معلمين ولا يوسفان لا أنا ما أنا ديوهم كوكافين بلنتي هذا إنه يوسفان ما نسيت أن كتبتني بدن ما أنا هم سوداني فريدون أنت بدن ديجان دورا أو هست المعمل كونفور قلبي سيدا قبل كبايا بكل يشبع له هست أي حالة أدق وجهها يا محمود عاد راضي تلفزيون كسيتي جوهر بنان بح أي كخيب قلين مسؤولين كترسن معمل كونفور قلبي أي كذا أي مجال ده بيدبو banaan baxan ayaa looga soo horjeeday dhaawacyo magaalada Muqdisho loogu geystay ciyaartoyada kooxda kubada cagta ee Koonfur Galbeed shacabka ayaana sheegay in shucuurtooda ay ku muujinayaan dhibaatooyinka ciyaartoyada loogu geystay Muqdisho sidii ciyaartoy ma taa isla xal bulshiyada isla xal bulshiyad magasaayaan aan may cadaalad arkaa la kasoo bay garoonka markii la galay baa daardanad bilaawti ma ku fili daana bi ku nile jinne jar Koonfur Galbeed mana ma hayna la raayso bu turqaa u toob mana ma hayna زكريا عثمان عبد الزكي لوفر بحنت المركز السوكوب تليها عيدا مدى بوليس كالصومالية جنرال عبد حسن محمد حجار ايا شاعيو إلنا قرشيني يوخ إن عيدا مدى دولة دقار أهان كو بوليس كالصومالية لو دياري قرشيال لغو تيين ايو أبو دودا وحا اوشيغي إن متكميد آه قرشيال شاسي ووهر قلي عيدا مدى بوليس كا أو كميد آه إن ديبو هابين لغو سمعين ايو عيدا مدى عيدا كبوليس كالصومالية وحا نودي سند ايو باركهر ودواتك قياستي قرشهاس ودور قيبودو كلا قيب سنا قيبتا هول قلادا املو يغان اوبريشنك ايو قيبتا ادمنستريشنك ايو هورمرنتا ايو توبرتا عيدنك ايو ادمنستريشنك ايو الرفوم لغو سمين ايو قودهان عيدنك بوليس كالصوماليات لنا تيين ايو حقا ترادا ايو تعليمت ايو سيدي اوغوهو القليل هايان ايو اسكوادا ميدوار دميسترا سيدي اوغاد قرشاهاس فولنتي سي او سندك آخر كيساي مالين نقاقاد منتهي الهي با مهدله قرشاياش ميد كاميدا او كاميدا كوا اوغو مهمسن انو مانتا دور دماغي ciidanka sidiisa ciidanka booliis marka la yiraahdo laba shay baa asal u ah mid oo hore saarta weynu communication haysta oo isla hadli kara dalka gudhiisa iyo magaalada caasimada ama magaalooyinka waaweyn gudahooda booliisku inuu isla hadli kara hadday isla hadli karin booliis ma
تليها أو سيار ليا يا شيء إن هرمر لقى جاردنك يا جديدك إذا ماذا بوليس كصوماليا كو بدن هري لقو كين عيدنك كو بكن لمرد ولا صدجين دونا لما على تين دونا قيبها كلا إكل دون هالجلك حيبها إيه للك وعن هرمر كجارن حاجة جديدك وهذا جديد نوي له محاها نقول فلان وهذا دكده أركسه دكانه عصب وكل قال الدوران تيين تعيدن كأبريشن كم ذيهن عيدن ككنترول هذا جرجرة ما واحد له يقانه موبايل جاك بونس وعن نوي مي وهذا هرم مركا جارنا عيدن كإلى هذا حيابها وأوادوا له أنتي حيابها صامارية ترى هذا در بدع عس يهند أنوشن مركب كاستي الدول كاستو كشرتة هذا ران كده هو كرنا هلك دوية كوغار كنا ساعدة يرنا أي لأن إذا كاسنا عقب تيدي سوهرة وقد اسمي وها يدنا عصريني حق سي اي دي فريه لقادة يي وعصريني ديشي تالبانو كدقني وهي فريه لغو قادة شريقة عانتا يدنا حكام بتاي قرشيه نوت لسنا إنا أنو إنتا أنو يدنا قدرنا وها وها قرشاها كتيري ويدنا هرقا شي إنا أنو قايب كان نغانو waxa loo yaqaan interpol ama booliska adduunka oo intii 30 sano iyo saacad aanu ka maqnayn maanta xubinaanu kanahay oo aanu ku xiranahay passwordkadana haysano adduunka meel kasta joogay ninka dambiilaha ama Soomaaliha ama nidaahada inaannu la wadaagi karno maanta booliska adduunka oo idin waanu xubin ka noqonay oo muddo qorshayaasha soo dhan waxay ahaayeen qorshayaal نودك سنة تيانتا يهرو مرينتا بوليسك وحنو كلا توابرني تدبيه تبان كدقب سراكيشو دي إنا نقلنه أكاديمية دا وأنا كسكوف الله عنو إنتا نديبادو دري لهين ويهد صابرتين باريس تدنبية دا زكريا عثمان عبدي راديو هاي تلفشن كسيتي مجالة الجوهر gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa balan qaad u sameeyay ciyaartoyada galmudug xilli ay wajahayaan xulka kubada cagta gobolka banaadir oo ay ciyaar final ah la ciyaari doonaan maalinta berita ah zakariya usmaan abdi zaki loof ayaa warbixintan soo koobay markale ciyaartoyada maamul goboleedka galmudug oo ka qayb gali doona finalka tartanka maamul goboleeda iyo maamulka banaadir ayaa isku soo haray galmudug iyo banaadir gudoomiyaha xiriirka kubada cagta maamulka galmudug ayaa xilbanaadii iyo gudoomiyaha ku xigeen ku soo dhibay halkaasii marka mudane gudoomiyaha waxaan ka mahadcelinayaa adiga xilanaada kula socda inaad noqoteen tiimkii galmudug ee dhamaan soo hargantaan inaad soo tagteen inaad dhigilisan ciyaartoodina metelay magacina ku dhilaay runtii anigaana sharaf aan noqotay adinkana sharaf aan yeeshay inaad aragtaan ciyaartooda galmudug metelaysa ee fadhiya finalka ma dambeysta gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug marwa faadimo ayaa ciyaartoodu balan qaaday in loo wadi doono meel ka baxsan Soomaaliya waadii ay koob ka qaadan waxayna sheegtay inaysan kaliyad ahayn masuuliyiinta balan qaadka u sameeyay ciyaartoodooda tay madaxda galmudug ee u horeeyay madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha ku xigeenka intaas anaga shan aanahay waa ogtihiin madaxweynaha ku xigeen gudoomiye baarlamaan iyo labadiis ku xigeen saasaanahay shantiis mid ka mid ah ahay aniga laakiin anagu isu duuban waxa idin balan qaadnay oo aan ka wadaa waxe tahay hadii koobka aad la timaadaan waxaad aadeysaan turki holiday waxa idin balan qaadaya in haysatiin automatically marka soo baxdaan foomka buuxinaysan xafiisan leenahay xafiiskayga toos u iman doontiin baarlamaanka ya xafiiska baarlamaanka ila madaxweynaha xafiiskiis insha Allah foomamka waalidiin buuxinaya kadibna waxa weeye qofkii passport iyo waxa baahna waa la caawin doonaa wasiirkiina jooga insha Allah inta markay dhaafto waxa leedahay fiiso aa ku soo dalxiisaysan lix bilood turki maxamuud aad raadiya television ka city jawhar hawlgallo wada furis ah ayaa laga fuliyay deegaano hoostaga gobolka gado howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga deegaano hoostaga gobolkaasi maahir tawakkal ayaa warbixintan soo koobaya ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa howlgallo wada furis ah waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Gedo ee maamulka Jubaland howlgallada ayaa deegaanada laga fuliyay waxaa ka mid ah meeg Hareere Raasqoode iyo tuulooyin ku dhow xarunta gobolka Gedo ee Garbahaare
abaaduuliyaha ha guudada tobanaad qaybta 43 ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hoggaaminaysay ayaa sheegay in uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, waxaana bulshada uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Istaagen waxay soo rideen wax la yiraahdo xabad inuu soo tuturaan, isla markaana haddana waa la fashiliyay oo wax weyn maaragtay anagu dhibaataan nooma aysan geysan. Iyagiina waa la beegsaday oo ciidanka ciidamada kurjoogtada ahaaba ayaa meesha waxyaala u geystay. Intaa kadib waxaan sameynay saagadii lahayd waxaan isku daynay inaan ayagii aan maaragtay dib u sii beegsano iyo meelo kale oo maaragtay aan xoga kala helaynayba. Ciidanka wuxuu baxay xal aroornimadii aag badan buu soo maray, adigii ilaa 5 kilomitir ka fog Rays Qodo iyo meesha la yiraahda Maika Reebe, markaasoo dhan buu gaaray. Hadda meesha aan joogno oon ka hadlayno waxaa weeyaan eri Maika Reebe iyo Rays Qodo, meel ku aadan dhexdooda ku aadan halkaas aan ku sugannahay. Iyaguna haddii hore saan u sheegnayba oo in badan aan ummad Soomaaliyeed ula wadaagnayba waa niman iska tuuga oo maaragtay waxay sameeyaan shacabka inay argagixiyaan kaliya ah bay sameeyaan oo yacni bixiyaan inay joogaan oo kale waxay tusaale uga dhigayaan. Laakiin intaanu waddan soconay waa weyn, waan haleel weynay markasta oo markaa ayaga laga warqabay oo aan tagnayn waxaa weeyaan kamaana helin. Laakiin sida dadka shacabka inoo sheegayaan iyo maaragtay dadka loo warrama oo inoo sheegayaan waxaan micno badneyn bay ahayeen, waxay xal badan ugu soo riday aaga aan tagnay oo dhanna maarata waxaan soo xaqiijinay inay xaaladooda ay seef tahay. Haddana waxaan ku sugnahay goobta hadda aan ka hadlayno oo ah meesha aan sheegay oo eri Rays Qodo iyo Maika Reebe meel u dhexaysa. Taas waxa weeye ciidankeena waa ciidan fahamsan, xaqiiqada fahamsan, waxay fahamsan yihiin nin kasta oo dhinta oo ciidanka ka mid ah inuu maaratay uu yahay dadkii nabigeenu sheegay sallallahu calayhi wasalam oo ahaa faduuba liman qatalahum oo qataluhu, nimanka khawaarijta qofka ay dilaan iyo qofka dila labadaba inuu jannada galahay. Saas waa xadiiska nabigeenu sallallahu calayhi wasalam. Xaqiiq ahaan taasi ciidankeena fahamsan yihiin Soomaaliyeed oo dhan, wayna ku janna raadsanayaan, waxayna aaminsan yihiin dhiidka ka baxaya iyo maaratay dhibka ay mutaysanayaan iyo dhimashada intaba inay ka ajir gurubsanayaan oo shacabkoodii dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii ay ka difaacayaan nimankaas cadowga. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in rabitaanka dadka Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo dhan aan gaari doono oo nimankaas dalka aan ka sifeyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda laftirkeeda awood sidaa u badan kuma ay laha Soomaaliya gudaheeda, laakiin weli waxbaa un kasii jira raad ah. Raadkaas aan la tirtiraan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dadka shacabka xaaladooda waa aad bay u fiican tahay 100%, waxayna jecel yihiin nabadgelyada iyo maaragtay deganaashiyaha iyo dowladnimada jecel yihiin. Laakiin waxay ka cabanayaan in ay nimankan burcadka ah ay dhibaateynayaan oo maaragtay wadooyinka u taagan yihiin oo wax omar jizya la yiraahdo oo xilligii jizyadii laga qaadan jiray dadka kufaarta oo kale ay ka qaadaan dadka shacabka oo duurka jooga. Annaguna waxaan isku daynaa mar walba oo cabashada noocaas ina soo gaarta inaan saan oo kale aan shacabka ula qaybsanno dhibka oo annagu aan maaragtay aan lugaanaga aan beegsanno meel kasto ay ku sugan yihiinba aan isku daynaa inaan dhibaatadooda aan ka dulqaadno dadka shacabka. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo Ilaahay uu ka dulqaadi doono xukumkan Ilaahay baa wato iskale. Laakiin annagu ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan u diyaarsannahay inaan shacabkeena ka dulqaadno dhibaatada xilli walba oo hadda dhibaato haysta. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jowaar. Galmudug ayaynu dib ugu laabanaynaa saaxiibyaal, gaar ahaan Duusmareeb. Shir looga hadlayay isku xirka caafimaadka ayaa ka furmay magaalada caasimada ah ee maamulkaasi Galmudug, waa Duusmareeb. Zakariya Cismaan Cabdi Zaki Loofa ayaa warbixintan soo koobaya. Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa ka warbixiyay ajendayaasha looga hadlayay shirka ka furmay magaalada Duusmareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo looga hadlayo waxyaabihii ka qabsoomay nafaqeynta iyo fayadhowrka ee sanadkani sii dhamaanaya ee 2020 oo la qorsheynayo in wasaaradda ay wax badan ka qabato. Agaasimaha ayaa dhanka kale tilmaamay in waxyaabo kale lagu falanqeyn doono ayna ka mid yihiin xogta dhabta ah ee ka jirta caafimaadka. Shirkani marka waxa weeyaan coordination-kii iyo review in lagu sameeyo waxa socda iyo programmada in review lagu sameeyo si loogu diyaar garoobo sanadka cusub oo aan la tagno wax cad oo aan wada ognahay. Dhammaanteen hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadka waxay isku ogyihiin in lala tago 2021 haddii la yiraahdo, gaabkii inaan isla ogaano, waxaan haysanno isla ogaano, waxaan haysanno ee sida fiican ugu shaqeeyaan isla ogaano, waxaan haysanno ee hagaajinta u baahan isla ogaano. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan ee labada maalin soo socota maanta bilaaw ay ka tahay iyo berri waxaa aada loogu falanqeyn doonaa haddii la yiraahdo xogta dhabta ah ee caafimaadka ka jirta. Waxaa la filayaa in shirka la soo gabagabeeyo maalinta berita ah
lagana soo saaro qorshayaasha wasaaradda caafimaadka galmudug ay ku shaqeyn doonto sanadka bilaabanaya 2022. Zakariya Zaki, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Jawhar. Guud ahaan intaasi ayaynu ku soo gabagabaynayaa saaxiibyaal warka habeen ee Raadiyaha UTV-ga City oo si toos ah idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa warkaana idin la socodsiinayay sida la socoteen ba anigoo Abuukar Cali Cadaawa, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa ka qaabeynayay saaxiibka Cumar Guux. Inta aynu dib ugu kulmi doono saaxiibyaal warkaana kiisa xigana, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabadgelyo. Isma dhaafno.